فكرتها فكرتها إن لقد اسمها سببت فكرتها قف كعدو كان اسمه إن وحوق قبسان كرا سببت إن الدون كواحد لسه وامان كوي إن الفكرة اللي هي لأن يرادة أي إن إسكحر تو ضد كواحية يو لأن يرادة إن لون السماء يو لأن يرادة إن عض لون غضب لمن كسوقي بقليش البرنامج كا مرتشرفتا لأنك جامعة ذاك صعتا لأنك مامل كقول كبنادر لأنك جناعة ستلا أما لأنك أرديلا يو لأنك جرسور كا مانتا برنامج كا لكان لوفريو يو كقي بقليش ترتن كا وبدن قبله وبرامج آد لوجو فرحه وهل ويل بقى كجرا وملاينها قف كلا كام خلاص وملاينها دي كرسي كاشي وحرجيني برامج كان قبله كقولي ستو ما دام يجون بريين هون هانتي وح فرحت نوع مانتا كوزارة دنيا رياضة سبورتس كا هنا البرامج كا نوع أنا ومركي وجوه رئيسي دنيا رياضة الصوماليات ومجوعة فيها المان لسه oo ah in garaad kala dhiso magacooda iyo daadooda ee dhalinyarnimo iyo waxa ay isku taxnuujiyeen iyo abaabulka ay sameeyeen waa wax aad bogaadin u mudan ee run ahaantii in lagu dhiirigeliyo la garab istaago ee wax lala qabto mudan sababtoo ah magaca ay qaateen iyo daadooda iyo waxa ay ka shaqeynayaan inta way isleeyeen magacana iyo wuxuu ka turjumayaa iyo shaqada ay wadaan iyo dadka inta waxa wayan waa wax la isku miisaami karo niman dhalinyaro ah intaas isku taxlujiyeen waa wax weyn maanta inay munaasabadan saddexda bil soconaysa dhalinyarada Soomaaliyeed ay mataqaana tartankaas u qabtaan dardaaranka koowaad oo aan siinayo waxa ka mid ah in dhalinyarada qofka guuleysta aan yaani uusan u qaadan inuu yaani kaliya guuleystay dhamaan inay wada guuleysteen sababtoo ah inaad halkan soo gaartaan naftigeeda waxaan isleeyahay inaad tartan ku timaadeen oo lidi soo xulo oo short listigii aad ku soo baxdeen oo foomamkii iyo criteria-yadii ay idiin dejisay maandhise inaad ka soo gudubteen oo aad maanta halkan timaadaan oo intaas oo qof oo markhaati idiin noqdaan maanta intaas waxay tahay guul weyn qofka guuleystana wuxuu ahay maanta guushaas uu qaaday saaxiibadiis kalena way la qaadeen marka xigtana waa isku day kaluu samayn karaa qofkii waa ku dhiiran karaa inuu fikraddii waxyaalihii ka khaldamay oo uu sii sixi karo sii horumarin karo fikradihiisa ganacsi ee maanta uu soo bandhigayo run ahaantii beryahan dambe dhalinyarada Soomaaliyeed in istuudiyada noocaan ah macaahidda noocaan ah waa ku soo bateen oo dhalinyaro muxuu ahay inay isxilqaamaan oo arrimahan iyo hal abuurkan ay sameystaan si ay isu dhiirigeliyaan iyagana ay wax u qabsadaan waana waxa adduunka ka jira oo dee hadda annagu un aan la jaanqaadnay fikradda in laga dhismana sababtoo ah fikradda qofka hadduu ka dhismo wax uu qabsan karaa sababtoo ah adduunka waxa dhisa waa maanka way waxaa laga yaabaa dadka anaga noogu muxuu ahay xilliyada secondary laga baxo dadka ugu khibrad ama ugu muxuu aqoonta fiican ama ugu garashada fiican inay galaan kuliyaadka aan fikriga ahayn ama medicine ama engineering si guud Soomaali kaliima ahee wadamada islaamka oo dhan ciladaas waa lagu sheegay halka ay dunida kale isu kala qeybiyaan oo dadka hoggaaminta inay bartaan dadka muxuu ahay natiijooyinka fiican ka keena xilliyada secondary-ga inay bartaan dhanka cilmiga socialka ay u leexdaan hadhow markaan waxaan usoo baxaya dad hoggaamiyaala dad aragti abuuri kara dad fikir abuuri kara dad shirkado waaweyn hoggaamin kara laakiin wadamada islaamka waxyaalaha ee lagu aaneeyo inaysan u soo bixin dad yacni dadka wax bartay oo guusha ka gaaray inay bartaan
وحيالها براتيكال كا وهل هل كا هو كجوي المدوي مال لام كحر لامبك مال إنجنير هولها هو كجرا لكن عرفتي مانك إن مانك اللي جش قيسيو ووح وين وأدون كل سكر راعي إن أساسه إن رونانتي مال يدو حا أركي يدو لو دبل دقيو دي إتش إل كا إن نمانكي صدق هنين هالأول كسمي جرمني جاها ودك جرمن كل شيء صدق هنين باهي وحي أركان وسيدنا وكالة يعني رضا هذا فكرة هاي صوبا نيجي أنا وكلا إن سي ألابتا ديليفري جا لوس سمي ومجال الإيجوجين أو جرمني أو بوم لي رادو يعني ألاب سيدات كألاب لو جارسيا إن باهي إجرتو بأوغادين مانتنا يعني وحاوشة قيسة نص مليون دات كبر باوشة قيسة صدقيني وين نولي هانتر هيستان يعني وحي وحول جانتا سديتن يكو بليون أو جنيه استرليني هيستان أو هانتر ده بقول يو دور يكونتن دياردود باوشة قيسة دلودن أرابتو دي قاعدة حرمها يليهين دلودن وترد كبر تاي حمر بيها تسوق جارين ويجوعان جوالد يجوعان سومالي أنت كل إيك يجوعان هرجيس يجوعان يعني فكرة دي جرمان يروى أساس مجال الطبع ويسوق جارتي دون الدعالة يعني شم بقول أو كن أو خف إني فكرة ده إني ما كان أساسين أساس هذا خوفه إيكو أساسين سين مجال الديليفري لوجستا مايا ألعاب لوج جرسية إني ما تعال كامريش مركي يال الإنسان حلاقي يا ولد ليه راس إني كواس أو خلاه ee ku jira baasoortigala marka ustaad muusa ayaa la yaabina fikradihiisa waxa la yaabaa inay kuwaas oo kale yihiin marka cid walba oo maanka ka shaqeysiisa waxay keenin kartaa hal abuur yaani dunida dhan gaara ayay keenin kartaa intaas oo fikradood baa adduunka najaxay oo yaani oo maanta yaani billions billions dollars ku shaqeeya oo marka hore laga bilaabay waxaan macquul ahayn laga bilaabay oo qofku u san maanka u san gelin intaas way iga dardaaran ka wasaarad ahaan sida uu salaamullah sheegay anagu waxaan sameeyney oo la abuurey xarun la yiraahdo youth hub oo arimaha dhalinyarada hal abuur kale xogtooda lagu ururiyo database lagu sameeyo xaruntaas سلام الله يو كمسؤول أه ولي دلنيارة الصومالية إيه إن ماموشان أي وزارة جوانك وجارتي وزارة دلقة بهيو إبنان كشقيسو لكن أي وزارة كصحيحته فكرة ذي دلنيارة كبو حي تاس يدو يجرتو بعدنا أنا جوا واحد كم إذا أو innovation center innovation department يا بعيدا نجرتا أو جوني أو واحد هذا وزارة كجرتا waxaa sidoo kale iyadana yaani sanadkii la soo dhaafay 2023kii siyaasadda dhalinyarada ee Soomaaliyeed oo golaha wasiirada la mariyay oo gobolada laga soo shaqeeyay dhalinyarada Soomaaliyeed ee fikirkooda ka dhigteen online yaani lagu ururiyay xogta iyo fikrada dhalinyarada waxaa iyadana kamid ah siyaasadda tiir dhan waxay ka kooban tahay siyaasad waxa weeye 10 tiir ka kooban tiir kamid ah wuxuu yahay arrimaha hal abuurka dhalinyarada iyo sida loo horumarin lahaa hadda oo wasaaraddu waxay ku hawlan tahay in strategic plan ki dhalinyarada Soomaaliyeed lagu horumarin lahaa ama ha noqoto sports ama youth ha noqoto iyadana waxa weeye gacanta lagu hayaa draftigeedi dhawaana waa la soo bandhigi doonaa marka waxaan yaani wasaaraddu ma aha inay iyadu ay dhaqaale hayso oo dalka waa la socotaa xaaladiisa لكن إن الفكرة له لأن يرد أي إسكحرتو دتك وحية يو لأن يرد لي لون السمايو لأن يرد إن عض لون نقبه إن أنت أصبح أنا كشقينا أو شرر كأنا قبرنا أو أول هذا لنا دتك دغ بحياشة أم هنقدين لوكال كا أو بنجية هنقدين أما هنقدين هو هاي dadka banaanka ah dowladaha kale ee Soomaaliya caawiya noqdeen marka inahaasaan anagu isku xirnaa haddana santarkaas waxaan u sameeyney in xogta uu ururiyo oo hal abuurada dhalinyarada ay leeyihiin lagu keydiyo
si hadii bangiyadu ay maal gelinayaan iyo hadii cid kale maal gelinayso markii wixii marka diyaar ah dadka diyaarka ay u maalgashadaan fikraddan maanta la soo bandhigay tartankaana waa fikrad wanaagsan waxaan rajaynaynaa inaan ku boorino dhammaan bangiyada soomaaliyeed inay arrimahan oo kale ay qabtaan oo dhalinyarada soomaaliyeed fikradahooda ay kusoo bandhigaan iyo halabuurkooda lana maalgeliyo si ay u bilowdaan suuqa ay uga shaqaystaan maadaama dhalinyarada soomaaliyeed tiradoodana ay badan tahay waxbarashadii jaamacadahana ay yacni si talantaaliya ay uga soo baxayaan marka fikradda halkan aan ka gudbinayo masajkan gudbinayo waxay tahay in dhammaan ganacsatada ay arrimahaasi weliba bangiyada hadda way sameeyaan oo way dadaalaan dadaalkooda waan ku bogaadinaynaa inay arrimahaas laba jibaaraan saddex jibaaraan si dhalinyarada soomaaliyeed ay suuqul camal ay u helaan waqtiga oo kooban dartiis barnaamijkiina idiin dahfuro un bay ahayd barnaamijkii waa noo furan yahay waana bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad in barnaamijyadan oo kalena ay soo laabtaan waana fikrad maandhise laga qaatay oo dadka kalena ay kaga dayn doonaan annagana waan bogaadin doonaa waxaana bangiyada iyo dhammaan sectoriska aan u sheegi doonaa inay barnaamijyadan oo kale sida ka weyn in loo qabto oo tartan furan oo dhalinyarada soomaaliyeed ay fikradooda kusoo gudbiyaan oo maankooda ay ku tuujiyaan inay noqoto ayaan rajaynaa barnaamijkii waa noo furan yahay aad baa u mahadsantihi kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet